assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada waa anigoo jamaa bin jamaa maanta arrin yar baan nihayo oo ku saabsan youtubeka haddaa ila socotiin baryahan dhan waxaa socotay arrimo youtubeka socotay iyo f t c ku ay dhahaan oo trade commission oo lahaa baa arrintaasa baryahan dhan socotay youtube sa u ogtihiin sharciyaal cusub ay bilaabeen hadda December hadda tobanka soo socoto bisha hadda aan ku jirno ayaa sharci cusub lagu soo rogaya youtube marka waxaa laga yaabaa dad badan inay maaragtay dhib u keento oo dad cusub oo hadda youtube soo furteen oo hadda xayisiin dalbadeen oo xayisiintooda la siiyey mise kuwa aan xayisiin la siin inay dhib u keenaanoo laga yaabaa because sharciyaasha hore sa u ogtihiin 4,000 subscribers ahayd hadda waxeero way ka gudban tahay sharci cusub ay keenayaan haddana sa u ogtihiin waxaa la bilaabay waxyaalo badan ba isbedelay youtube sannadihii hadda aan ku dhex jirno lasoo dhaafay sa u ogtihiin 2005 bilowday youtube ilaa hadda sharci cusub iyo waxyaalo badan ba dhibaato badan ba youtube soo wajahday marka hadda sa aa u maqasheen haddaad daawateen youtubeka iyo youtubeada ka daawateen tvyaasha ka daawateen warar ka daawateen saa u maqasheen google iyo youtube ayaa waxaa laga qaaday fine lacag dhan ¥770,000 oo milyana laga qaaday oo lacagta dollarka wadanka maraykanka laga qaaday waa google iyo youtube isku dhex jiro oo waxay ahayd waxay violate gareen la dhahay caruurta xaquuqda caruurta bay youtube bay ku dheeleen ala marka xaquuqda caruurta haddaan ka hadalno horta xaquuqda caruurta waxaa ahay wadanka maraykanka haddaa fiirsida alla waxaa la xisaabiyey caruurta inta youtubeka gasho oo youtubeka daawato estimation bay ku dhufteen aday waxay dhan yihiin 40 million oo caruur ah ayaa youtube ku jirto wadanka maraykanka waa inta la xisaabiy in ka badana lagaa inay ku jirto laakiin caruurta baryahan sannadihii hore sannadahan iskun maaha caruurta baryahan waxaaway youtube said u daawadaan hataa caruurtan haddaa fiirsin youtube kuway daawadaan telefona baa loo dhiibaya waalidka ka qaadanaan telefonka youtubeka ku jiraan mise telefon gaawgooniya loo gado youtube ku jira mise ipada la siiyey youtube ku jira 90-gaba 90-gaba youtube ku jira uu daawanaya videoyaalu daawanaya videoyaasha waxaa lagaa ruwaayadaha ee soo dhigaan maaragtay youtube leeda kale mise reactionyaasha mise challengeyaasha waxyaalo badane daawadaan waxyaalo badana ka mid ah marka haddaa anaga ay youtube leyn nahay horta dhib badanaana soo wajahay asxaabe la socdo dhib badanaa noo imaada hadda youtube wuxuu go'aansaday inuu youtubera badan khadka saaro videoyaal badan khadka ka saaro ayuu go'aansaday sanadka cusub hadda soo socdo sanadka cusub marka horta hore kow haddaa youtubeada youtube leh haddaad tahay horta hore waa inaad fiirisaa kow marka ugu hore sharcigooda horta waa inaad dhowrtaa sharci hadda soo saara cusub oo children act protection la dhaha kaas horta waa inaad dhowrtaa xaq waxuu leeyahay yes you know baa jirto marka upload gareynaysa uploadka cusub baa isticmaalaysa kii hore isticmaalaysa hadda waa inla talinaa haddaa youtube leh tahay uploadka hore isticmaali jirteen weligiin ha isticmaalina kan hadda cusub ay youtube soo saareen isticmaal because kaas wuxuu qabaa meel oo xaquuqda ciyaalka ay jirto yesino ku qoran yesino ku dhufanaysa ciyaalka xaquuqda ayaa muhiim ay leeyihin maraykanka in lagu dheelin dad badanaa waxyaalo xunba soo gelinayaan oo ciyaalka maaragtay dhib u keeno waxyaalo badanaa dhacday marka maxkamadaas ayaa waxay kusoo rogtay youtube iyo kuwo kalaba oo online ah kudi inay khad ka saaraan wixii ciyaalka dhib u keensanaa marka youtubekana ayagana waxay go'aansadeen haddii ayaga sharci lagu qaaday waa inay anaga sharci nagu soo qaadaan taasay go'aansadeen waxay dhaheen anaga khaladka ma anagaas kale kuwan youtubeyada soo gelinayaan kuwaasa khaladka leh waa anaga ilaa anaga videoyaal soo gelina mogta marka waxay dhaheen kuwa hala saaro marka kuwaasna waxay maaragtay go'aansadeen inay video walba oodan soo geli in final la saara 42,000 oo dollar iyo point waxaasa maqlay aan maalar youtube yar oo maraykanka joogo daryl ifs aldhaha aan daawanay youtubekiis waxaasaas ku hadlaya arrimo noocaas ku hadlaya marka asxaabay youtubera cusub haddaad tahay iska ilaali arrinta soo socoto kuwii hore haddaad tahayna ani ka mid ahayna ma aqaano xasubin doono ilan videoyaal badan aan ugu jiro mogta
ana dad baa iga badan vidal vidashis iga badan ana hadda dhulay soo kacay dad badan waxa jiro kumaan kun oo video ugu jiraan ee ilmaha dhaawac u geysanayo children protection ka alagaaba inay ku jiraan dadkaas amal halaga dhibaato in loo keeno youtuber badan baa la bixinaya la sanadku cusub keela bixin doona keela deyn doona allahu aalam mal garan doona kulleybo dad badan ayaa youtube korto horto youtube ka hadaan ka hadlo wax yar youtube ka dad badan u caawiye dad badan oo shaqo laan oo shaqo siiye dad badan wax u taray kambaniyaal badan ayaa wax ku xaysiistaan waxyaalo badan baa loo adeegyaal badan baa lagu kala adeegtaa youtubeka dhexdiisa waxyaalo badan baa ka dhex socda waa becsharo waa business soo fahanteen marka asxaabta meelwalba ad joogtiin waa salaamati waa salaamay meelwalba ad joogtiin ana hadda youtubekeyga hadaanu fiiriyo youtubekeyga hadaanu fiiriyo fiiriyo hadda youtubekeyga inta daawato horta marka hore kow waa inaad fiirisid dadka yaa ku daawado meeqa jir baa ku daawada youtubekaada inaad fiirisid because hadaad ogaatid inta meeqa jir aad daawatid youtubeka ku daawato marka adaa ka wajahdanto adaa waa dhibaato badan because anaga ma garanaa ani youtubekaan soo gelin lahaa laakiin wixii daawanaana maxaa ka naqaanaa waa maya dad baa iska daawanaya cunug yara daawanaya dad waaweynaa daawanaya dad yaraa daawanaya ani youtubekay waxaa ugu badan dhalinyaro aad saa ujeedin dhalinyara u badan konton iyo kow boqolkiiba konton iyo kow ayaa dhalinyaro ah konton iyo sideed adi meelahaasaa dhalinyaro ah inta kale waaweynkana waa wax yar waa lix boqolkiiba lix ayaa waxay yihiin caruurta 13 ilaa iyo 17 jir saa ujeedin la 18 ilaa 24 intaasa daawato konton iyo sideed boqolkiiba konton iyo sideed daawato marka asxaabta ani lixdaas ay ugu jirto caruur idaawato waa 13 jir because waxaa laga hadlaya waa 13 jirka laga hadlaya children protectionka waa 13 jirka wixii ka hoose 13 ilaa hoos baa laga hadlaya kuwaas waa inaad xuquuqdooda ilaalisaa lagu marka aniga youtubekeyga haddaan fiirsan horta dhalinyara u badan dhalinyarada haddana waxaa kasii ah dumar waa dumarka haddana dumar yar waa dumarka ma bado waa dhalinyaro u badan haddana dumara u badan nimanka waa boqolkiiba 40 waaye saa u arkaysiin boqolkii 40 nimankii waaba yaabanayo dumarka ka badan nimanka inta adin alaa tahal youtubekeyga waxaa dhalinyaro u badan oo weliba dumare waa u badan dhalinyaradaasna boqolkiiba lix baa ku jirta wixii 13 jir ah dhib mara ma laha waxaan ii sheegaa dadka cusub oo youtubeleeda cusub oo hadda xayisiimo soo saarteen mise hadda xayisiin loo saari rabo oo sharci cusub la keenayo 10 bisha dadkaasaa iyo dad kalaba iskula jira ayay dhib u keeni doontaa markay sharciga la bedelo 10 iyo sanadka cusubba ay kusoo rogi doonaan youtube ee wax badan inay baabi'in doonaan sanadka cusub millions of videos intaasoo youtubera ah bay kala kicin doonaan marka ilaahay ma aragta qof walba ilaaha tala saarto insha allah qofku noqon doono ma la garanayo laakiin markaas ayay soo dhici doontaa saato waxaan leeyahay waa salaamintii meelwalba joogtiin hadday habeennii tahay hadday maalinnii tahay hadday galab ku tahay waxaan leeyahay waan idin salaamay ku digin saa youtubekay u daawan jirteen u daawada oo mahadsantihiin anigana hadday ruwaayadihiinii waxaa jecladeen waanii soo duuba insha allah soo min garan marka waxaan rabaa subscribe-ka inaa ii saartiin boqolka inaa gaarsiisiin ilan walaalayaatiin mugta ani gaala waxba ma codsanaya gaala inigaa na codsanaya walaalaya muslimiinta haddana soomaalida na codsanaya inaa boqol gaarsiisiin dadka kale ajnabi ma horreeyo inigu ahaan rab soo min garan boqolka iniga i gaarsiin kartiin meesha hadda aan soo gaarin inigii la isoo gaarsiiseen waana kuma haysantiin wixii jecladeena anigu ni keenaa videoyaasha jecladeen waa nii soo duuba insha allah haddana waxaaba shaqayara waa isugeyso marka waa mahadsantiin subscribe-ka ii saara dadku cusub tahay hadii kale kuwii hore daawateena like ta saara sheega walaalayaalo ii sheegaraya videogan meela ku sheegaraya whatsapp iyo facebook waxaa ku sheegaranaysiin si aan 100,000 u gaaro weliba 100,000 hataa yartahay ka badan iniga ay siin kartiin ilan walaalayaatiin mugta marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.